لان قولو ديال هكا دوا دوار كي دوهر ورتير كا ارلادي لان دوار كي سنكو قولو دون تانا وي با كميت اها اول هاي كا جمهوري دا فيدرال كا سوماليا او سوگيگا كا قيب غالا دونا علي مصار كا مدح دا عصب بودلان عبد الرساق عبد الله عبد الرساق مهندس يفا فاين تورقوني كا هاي اول هاي كا سوماليا حسن شيخ محمود يه دا ديري بريد كا غروي ميلا سوگيگ يه كود يايت حفلة دا حنبال سار كا اول هاي كا بودلان سعيد عبد الله داني ul hay hore siyaasiyiin iyo marti kale oo ku shalkooyeen gudo iyo binaanka yasaas oo kale munaasabada ku qayb galay ul hay xasan sheekh iyo saciid abdullahi deni ya xiriirsho xumaay muddooyinkii la dhaafay iyadoo khilaafkaas uu sababi in Puntland iyo kuma qonaato shirar iyo tilaabooyin ku saabsanay masiirka Soomaaliya iyadoo xitaa Puntland khilaafka kula dhaxeeyay dawladda federaalka dartiis iyo ugu hirti tartanka binoonaga lugta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo hadda Muqdisho ku socod qaar ku mid ah dadka falanqeeyo umuura Soomaaliya yaqabeen in ay ku qaybgalka ulaa Xasan Sheekh ee xafladda hambalsaarka ulhayka Puntland iyo Muujiyaas haska dhawaado iyo in lamada dhina iyo bilaabo koreen wada hadalada la ka xaliyo khilaafkii muddada teeginay ee ku dhaxeeyay عبد الرزاق عبد الله آدم ورتيلك أرلادي بريتكا مقدشة دولة إثيوبيا يا صوماليا كتلمانتي هذا الفشل أن أم ضحذينا هو البمر كان أمي كورنا أو استمو يا فافاين توركونين كهاي دولة إثيوبيا يا مركلة سبان ينك جفتي مدى بناوان تجمهورية دا فدرال كا صوماليا يجروشة سفير إثيوبيا أن روغي صوماليا مختار محمد واري أوس الورسسي ورتيلة جداد الكاس يا أوس صوماليا كسفاي dal gumeystuus abuuri waana haysan hoggaamiyaal aragti leh waana marti gilow argageysa alam iyo markasta nadil roog nadagta waliisu sheegay in Soomaaliland ay tahay dalmada banaaw oo degan heliiskii oo la galayna uu si rasmi ah fulay doonaan danaga Muqdishana iyo heliisan la gala korna safiirka Itoobiya ee rooga Soomaaliya iyo uu saatin maami in dalshay xuduudis iyo dheerada koran waana fado koran taas oo la kamicinay in Itoobiya ay hangal taagayta dhul kale oo Soomaaliya yeelata waana sababta ay badda Soomaaliya handamadeeta dhul dheeraysadamas dhul weynaysada iyo fadahayta dawladda Itoobiya dibbo wali habaha ay digniino hoog loo ku saabsan in dam Itoobiya uu isku weeyay heliis beenaadkii la gal ulhayka Soomaaliland ee Muuse Bihe Abdi warsho janu seey ku bileeran dam aas badda ka kooban hatan Itoobiya iyo sheegda in hududeeyay iyo furunyi oo dalshe uu soo weynaado kora safiirka Itoobiya ee rooga Soomaaliya Muqtar Maxamed Waare iyo uu sheegay in Itoobiya marnaba iyo galnaan kula badan doona sadii iyo anful ilaa heliiskii la gal Soomaaliland koodi balan janaayo 2024 heliiskaasna uu sii ka caalami ah muhiimna ah dadka Itoobiya waan walbadan ku bedela doona dhagaalo igu taamba horumarka geeska Afrika iyo Itoobiya heliiskuna la galay Soomaaliland wali uu sahay ka caalami ah maan ee ka un Muqdisho la gala korna Soomaaliya wali uu sahay dal gumeystuus abuuri hatan aan lahayn hoggaamiyeyaal aragti fayl leh markastana argagaysa caalami marti geliyo waana lanki rooga markasta goobroog in hadaw dil iyo uu saadal shay raahi safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Muqtar Maxamed Waare oo hata uusan roogna beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo ku darna Muqdisho balse uu siisay deegaan ku baahay kureed markii uu Muqdisho hal galay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Itoobiya kureed markii koodi balan Itoobiya helis dhag galay Soomaaliland oo ka tirsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadalkan Itoobiya geeka ku weeri ilaa hadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya jawaab ed mukubiin oo ku eedan sida Itoobiya markal meel ku dhidhi madabanaawanti jirowka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wariin hadalkan ka eeday hela dawladda Masar iyo sheegdi in Soomaaliya ay difaac doonto dhankastan iyo ku taageero doonto faragelinta Itoobiya soo bidan yahay tamarna balan oo golaado korna salaamada dalalka jaamacadda Carabta way Soomaaliya iyo jirta iyo Soomaaliya muujin taageero hoog leh midowga Yurub midowga Afrika Mareykanka guutaanba dalalka anti oo kale iyo yoona sheegeen in Soomaaliya muqaddasatay intii lan taabana madabnaawanti ay jirowshe Itoobiya guutaanba baagyadaas adduunka ku yiraayaan dhaga ku fureysatay wariina geekii markal ka dhawaaqday in Soomaaliya uusan hayn dal degan ama dal markii horeba si rasmi ah uusan dhisna waan hay dal gumeystuus abuuri aw istimo wartaal karlaadi Muqdisho Militariga Soomaaliya ayaa war ka saaray duqeymada iyo ku furiyeena baladka Galhareere ee gobolka Galgaduud
وراح كباه تلسكا إذا مضى حوق الدركة الصومالية دي ولي بلاك الشيقية إن إيو بربريان إذا عطا هيو لها ين على الشباب هوية كتاليا دي جان كسيقل هريري قول كاق القدود قرا الله كباه إذا مضى يساس هاتو وشيقين إن إيو ديلين وريالك شقيا إذا عطا السيا قلب يدنا إيو بربريان إيو حبنك هلا أكو ترسنور كال الشباب والقلكن أيوة ولبا إسكا كالا ضايي عيدا مضى دولدا هي صاحب بدا عالمي كيه ولبا نالن أذيك سدايي قنتالا ويرادا السي دولدا هي شاكتي إن التردا هو القلكا سيلي كدلي يديرين لباتن إنشان حب نوضو إن إسكا جيران وريال فرصة ميقانا هي حبنا كالا وزير حيقينك وزارة دا ورفافين تا صوماليا يا أصونا لنشا الشاقي إن لبربريا ورشادا كسوبيا يا قراح يدا ويا كتالا بلد كاسي قل هريري اسلا مركا سينو هول قل كاوسوان ليا هيا سيدلان كتالا قلي انا محدين انا بعاد تورتيل ارلادي مغدوشو جامعة دا يو بي سويا بلد كا مغدوشو كا سوغو تيان دوف عدي سدحا دي ماستر ديكري بي اجدي عميشا ابراهين يا فافاهين توركونين كهيت مناسبات سهر سر لهاك اگه سیمی آیا کوکالن بدل داین آردهای دا جامعه نبوده یا کوکاودی بوده بلد کام مقدسه مناسبات دنیا کو قیب جلن مسئولین تا قصرایت دلکا ادوانی وزیری ولی با به هذول برشوده بیل عالم کا آردهای دکالن جویدی یا به این سکجرنا آردهای اجنبی ولی با آردهای سومالی یه دن گیکات دتک کالن جویار کیو شهادت کشور قاضین یا های ماستر دیگری گاما یو بی هدیگا کار کمیده مسئولین تیم مناسب ده هدال کجدن یادون نه هم بالی اندرن آردهای دا کو قلم بدلتی جامعه دا بیس یونیورسیتی. هنیگو آه دکتر محمد یوسف مذا حقیب تا سومالیا جامعه دا نبوده اقرام دم دوبی الوی قانی یو بیس و حنمان تا کد بالدگی نه قلم جیبین تا دفعتی سدحات آردهای دا که قلم جیب سی جامعه دا یو بیس هر کلا بعد iyo heerka saddexaad ee loo yaqaan master ka iyo PhD da waxa maanta ay qalin jabinaysay 73 oo ka qalin jabisay ardayda ee diganaysay sanadii la soo dhaafay master ka iyo PhD ga oo 10 iyaguna ah waxa xusid mudan in maanta aan u dabaaldegayno xusida maalinta waxbarashada adduunka oo taasoo ay qaramada midoobay oo astaysay 24ka bisha koowaad ama January waxa iyaduna xusid mudan in maanta ay nagala soo qayb gadeen wakiilka ka socday beesha caalamka ay ugu sareeyso wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay safiiro safiirka midowga Yurub safiirka Talyaaniga iyo safiiro kale iyo madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano taasoo muujinaysa in qiimaha ay imaantay siinayaan madaxdaasi kala duwan waxbarashada iyo nabadda waxaa sanadkan aan halays uga dhignay waxbarashada iyo nabad waarta in la helo sanooyinka fudud nagu soo haya Amisha Ibrahim Wartel Karlaadi Muqdisho Howlgalka midowga Yurub oo xeebta Soomaaliya iyo kaga hadalaya talaabada Itoobiya iyo ka faraga latii xeebta Soomaaliya mardo kala waliba warkuuna faahfaahiyo doone oo istimo Taliyahiyanka howlgalada ciidamada badda midowga Yurub Atalanta oo uu howlgalayay xeebta Soomaaliya oo maarmoog in ka dambe uu ka sugnay beledka Muqdisho يا شرجرا يسكو قبضي بلدكا مقدشو يسكو كدواي هالغاقا قررن بادأس اي ورده هوتين تا اي سدو كلا هليسكي زفقردكا دمار يتوبيا يو سومالي لان أدميرال إغنازيو فرانيفا اوسا كسوغنا اي مقدشو تاني لواتن اي لامدي بلن يو سكرمشل دون لوالد دي مسئولين تا دولودا فدرال کا سوماليا وزوانو كل هادال اي هالغاقا قررن هيبو ولكن كاتلان تو هبلا ودلا مكون يسيدي سلون غور سيد ورد بر ادبادات كهلغاس او هيبا صوماليا يولوك افدو غد جاري مراكيب شال دوون ادميرال اغنوزا مرول الكويدي سيدا هولغل شوزن سام ايدون هي سيدان راي تا صوماليا يتوبيا يوز شاقي اني ارن تاس ايو قيبون كهان هولغل شو بل سيوزن رجاي اني قابو دو هوا لكدام ايدون هي سيدان تليا هيجين كا يارد نغا كلا وسي شاقي إنه هي سدن رهي تا سوماليا يتوبيا يهول قلشو سامين انكوار دادا دونا
مفلو إني سامين كوال دو دون تقرشوغين ورين سي ودو دون قرشوغين أنا كنغوين مركالة ولاغي ميدوغ يوروب هوريو أنكو شيغين إني غوليال كا شلدو إني من نمدا مدا بناوان تي إيوال جركت لولايد سوماليا يمهيمنين إتا كولكا مفلو إني وال سامين وين يعني وال دو دون تولين رجيه إني هيسد داس يميلوكو بها دون تا أمنرو يأولن مراو ودو دوهو يوغرغرتن يأري لنغا كالمر والكويت دي وارد هوتين تا يمن يوكوها يان مراكيب تا مراسا مرم بدايتكا باب المدب وليون كورشي سميدوغ يورب يوسا الشاقي إني يو هلغن وكسارة دونان انهيبا سوماليا ولي لنكا كالوس الشاقي إني هول قلديو يوكي اكين شريدي هيبا سوماليا ويوكي بنكوها إني هول قلقا بداس أكرنا هوتين تا يمن نقدم بين وليو ستلم عمي تاليا هيجين كا ميدو ويورب بيهول قلدا بدا سوماليا إني شانتي سنة لها دافي بدا سوماليا ينكرين والوير وقو يدن براد بدا يدا يونا كقولي جدين حتن يو ديارن اين والكستا وهيبا سوماليا إن كستا لباتو انكشانا كور يو كور سيدا دونا وانا ديارن اين كو دفاعوشو لما دي بلو دان روغي وليقي مياي أمنيق قود ده هيبا iyo sida iyo hal shuey walina nimbatay in heba Soomaaliya 700% amni joogay ka dhan fayla yawsa ari admiral ignazia aw istimo wartaal karlaadi muqdisho gulatoodan sharafta leh aan soo libahayna akhbaaraadka gudaysan ku guulaysan haddana ka dhawaada akhbaaraadka banaanka mareekanka oo isu duqeymo ku furiya yemen iyo iraq wasaaradda gaashaandhiga mareekanka iyo talaadada shalay haytay duqeymo la beegsadaya xarunta maleeshiyaadka iraq iyo taabacsan iran wasiirka gaashaandhiga mareekanka ayaa sheegay in saddex xibnood oo iyo leey maleeshiyaadka iraq ayaa duqeyeen taasay hooyo kaga jababayeen weeraradii iyo kogokoya kooxda saya maalintii la dhaafay la beegsaday ciidamadii oo kusugna Iraq iyo Syria guud ahaan way baanta kaga gabagabeeyeen warkii duhur wartel kaarlaad ee ana muujineysiin darar siyaasi maxamed iyo insan ahaayay oo siyaasarintii warkun koolto inuu ku kulmaana duhur fayl